madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta la kulmay golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya taasoo laga hadlay ajendayaal badan madaxweynaha ayaa golaha wasiirada hortooda ka sheegay inay xukuumaddan u taalo la dagaalanka al-shabaab dagaalanka musuqmaasuqa iyo ciribtirka saboolka kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo isagoo oo sheegay in wax ka beddel lagu sameeyey taliyaashii ciidamada sida taliyaha militariga oo xilka laga qaaday loona magacaabay taliye cusub taliyaha booliiska oo xilka laga qaaday oo loo magacaabay taliye cusub taliyaha nabadsugidda qaranka oo isagana laga qaaday oo loo magacaabay taliye cusub iyo welimana gudoomiyaha gobolka banaadir oo isagana xilka qaadis lagu sameeyey halkaasna loo magacaabay gudoomiye cusub madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ururka al-shabaab ugu baaqayo ciddii ka soo goosata in cafis loo fidin doono muddo 6 maalmood taasoo uu sheegay in iyadana dowladda federaalka soomaaliya ay isku diyaarisay la dagaalanka ururka al-shabaab cilaaminaya ummadda soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro xaaladan dagaalka aana aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya ee dagaalkan uu noqon doono dagaal hadduu ilaahay yiraahdo xaq ah bacdamaa aan xaq